kulanti waxaan wanaagsan daawadayaasha naqiibaha oo meelba joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeeni cawaysnimo oo aan uga hadlayno wararka ugu dambeeyay ee akhbaraadka caalamka iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale ay idiin soo gudbino waxaan ku xasuusinaynaa dadka cusubta bartana YouTube inaad subscribe noo saarto si aad uga mid noqoto saaxiibadayda halkan ku xiran waxaan eegi doonaa dhowr dhacdo oo waaweyn oo Soomaaliya si weyn looga hadalhayo oo uu ka mid yahay taliye hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yasiin Xaaji Daahir ahaana la taliye dhinaca amniga ee madaxweynaha hore Soomaaliya oo soo bandhigay fashil weyn inuu ka jiro amniga Soomaaliya gaar ahaan weerarka xalay lagu qaaday xeradii ku taal magaalada Muqdisho ee lagu laayay saraakiisha dawladda Imaaraadka Carabta waxaan eegi doonaa Fahad Yasiin iyo eedda uu u jeediyay hay'adaha amniga oo sheegayo inay Alshabaab ku dhex milmeen sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa safar uu ku tagi lahaa رئيس إثيوبيا دكتور أبي أحمد مقالة هرقيسة أولا شاقي إن أي هوريست أكتي دولة صوماليا محاكا جرع عرنتاسي وحان كلو إيه ضيقا كلو أولا شاقي إنو كو مشغول سيني هاي مدحوينها رئيسة ودنك إثيوبيا أولا شاقي إنو كو تاقي دونو إن عرولك سوماليلان يأرمها سو ربان فلانقين دونلا محاكا سو كرلي ويركي حالي لغو قاضي حرادة كتالا مقالة مقدشو لغولا إسراكيشة بدن isugu jirtay imaaraadka iyo bahreynka warkaas oo dhammaan eegayna uli abdullahi daacad oo magaalada muqdisho ku sugan ayaa ila falanqayn doona abdullahi soo dhawo maxaa ugu dambeeyay xaaladda wadanka aad iyo aad u mahadsan tahay yusuf adiga iyo daawadayaashana waan idin salaamayaa dabcan sida aan ka warqabnayba wararka ugu waaweyn ee xilligan Soomaalida ay si weyn ugu dhandoleleen inay wax ka ogaadaan waxa ugu weynaa weerarkii xalay ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaan xerada Gordon oo runtii ciidamada imaaraadka ay tababar ku siiyaan askarta Soomaaliyeed sidoo kalena xiro la ogsoon yahay in imaaraadku inta badan degan yahay sidoo kalena howlihiisa Soomaaliya uu ku qabsado arintaas markii ay dhacday kadib Yusuf warar kala duwan oo dhowr ah ayaa ka soo baxay wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan saraakiishii goobtaas ku geeriyooday oo ay ugu badnaayeen ciidanka imaaraadka in halkaas laga qaaday Soomaaliya sidoo kale la geeyay gudaha Imaaraadka Carabta si halkaas loogu aaso sidoo kale dawladda Imaaraadku waxay sheegtay ragga halkaas ku geeriyooday inay sidoo kale kamid ahaayeen saraakiil Bahrayn oo dhashay oo iyaguna gudaha Soomaaliya gaar ahaan xeradaas ku sugnaa warkaas ayaa dabcan dadka inta badan ay rabeen inay wax badan ku ogaadaan dhinaca kale Yusuf sida aad hordhaca wararkeenaba ku sheegtay dawladda Soomaaliya ayaa maanta ka celisay hawada رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد أو طبعا ربي لما يسترك هشيسكي ولقلي سوماليلاند كاسو هشيس رنتي أمد الصوماليات أو طن أي كسو هرجي ستي سيدو قرن أها هشيس حد قدبكو قرن ماذا إي مدح برانة الصومالية أبي أحمد وحال خجيني إنو كسو دقو قرنك عقال انترناشنال ايربورت لكن مسور تقلين يدقو أكسونا عليسك أي لادهاي إساقو أو أنددكو أغيسير إنو إسكسو بحو عليسك أي لادهاي طرين سنانا ودنبايد مسؤول تجلين أو وباقي دولة الصومالية أيها طبعا كدم بسي أرنتاسي عبد الله أبض مع سنتاي إن وحن ربينا وحكاسي ودي ويرك حرذا جوردن إم قال هذا مقتشو وحلي دعي محاورة أو رسمية أو خاصة بحي دولة الإمارات كي دولة الصومالية وتاني وحي كدم بي ويركاسي سيدا أو دوكسون هاي مركي ويرك دعي وحاسد دقدقة وتعسيدي مدحوينها الصومالي حسن شيخ محمود isagoo oo inta geeriyootayni alla uga barayay naxariistii janno inta la dhaawacana u rajeeyay caafimaad iyo in si degdeg ah ay u soo kabtaan wararka soo baxay waxaa kamid ahaa in askarta meesha ku geeriyootay xog dabcan cusub laga helay oo ah qaarkood inay Bahrayn u dhasheen wararka kale soo kordhay Yusuf waxaa kamid ah in la ogaaday xogta dhameystiran ninkii xalay meesha dhibaatada ka geystay ninkan waxaa la sheegay 2022 inuu Alshabaab ka yimid oo uu ahaa nin Alshabaab ka soo goostay sidoo kalena kamid ahaa ciidamada xerada ilaalinayay sidaas ayuuna dabcan qori la sheegay inuu ahaa PKM madabajeex oo sidaas dadka ugu laayay xogaha cusub ee sidoo kale halkaas laga helayo waxa kamid ah in ninka goobta lagu toogtay laakiin la ogaaday qofka masuulka ka ah ama damiintay wararka waxay sheegayaan dadka ugu badan ay ka hadlayaan in ninkan masuul uu ka ahaa wasiirka gaashaandhiga ee Soomaaliya wasiir jaamac oo dabcan la sheegay inuu ku qarnaa masuuliyadiisa ninkan ayaana ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo uu markii horeba ka soo galay ciidanka ama markii uu ka soo goosanayay Al-Shabaab uu ka yimid ugu dambeeyna ولي وحاس تباريس كسب سن سيد وكيس كان ودعي ورك كله وحاقوه وين يوسف كيس كان كسب سن لما مدحت الدولة دا أيها طبعا كتعسيليسي مدحت ذي هراء دقيقة ذي وقدم به هذا عن اللحظة اللي دقيقة كهر وحن دمين 8 دقيقة وح كتعسيلي رئيس الوزراء هراء الصومالي محمد حسين رابلة يدق مدح كل دول أو هرنا أيه رنتان هراء وتعسيليين كنت المعمر رنتي أرن آدي أرجح أوه رنتي مرقنا له لكن يوسف طبعا وحام وقطعين حفالة لنا إمارات كأية طبعا قدر أو صعبة وحان أجانيسا مركز أرنتا سداسته إنه سن ولك التعسيرين مدحوني هراء الصومالية محمد عبد الله فرماج أورنتي سجن آن ولك هلن تذكر الرجيني إن كهلان أمك التعسيرين أيد هيد فهد ياسين أو دوان قرال صوصاري أيو أرنتا كجهلي وحول لي عيد ولد مدحون حسن شيخ محمود يدو داود ياشا وآخرين دونتو وركيسة أورنتي قرال أها ودور قضب صوصاري لكن سهر بعمرك أوجه هذا لأنه هذا كفهد ياسين وحموجنا يوسف إن حتى كيس كان أويه كيس سياسة سن أو دولتها دولة قدر أجوابيس إمارات يدو سدة بن أهض ليس ما دام كوحدة نبض إنه للأكسوني هاي إن طبعا آد لويد دولة قدر سدوا كلنا أي حرر هناك سن للا هيد مركا وحام وقتا وركي طبعا لوجستي عيد مدي إمارات كأها أجوابي صومالية إن تدكي مدحض أها لنع قدر لوحق لنا أي aysan wali wax oraah ka dhigin Abdullah waa maantan tahay qoraalka uu soo qoray Fahad Yasiin taliye hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si weyn dawladda u laleeyay wuxuu ku yiri dayac amni ma sadayac hogaamin xerada General Gordon oo kamid ah xarumaha ugu amniga adka in saraakiil xooga dalka iyo tababarayaal ajnabi ah lagu dhex shirqoolo waa fal uguba oo ugub ku abu yiri soo yaalka amniga ee dalkeena madaxweyne Hasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha dhacay waa inay u noqoto cashar uu wax ka barto iyo qiil uu wax ku soco marka uu amiir ku xigeenkii hore Alshabaab uu xil wasiirnimo ku abaalmariyo marka wasaaradaha ay hoos tagaan ciidamada uu hoggaan uga dhigo shakhsiyaad taariikhdooda lagu hubo inay Alshabaab soo mareen marka hay'adii ugu xasaasiyadda badnaa uu u dhiibay rag shaqaale u ahaa Alshabaab maxay tahay natiijada laga filan karo wajiga xanuun badan ayaa gaaray sumcaddii iyo kalsoonidii lagu qabi karay amniga dalka madaxweynaha hadduu san isbedel degdeg ah ku sameyn qaab dhismeedka hoggaanka amniga dalka waxa la filan karo waa fashil amni oo ka sii fool xun inta hadda dhacday waxa dhacay dayac amni haddii madaxweynuhu qaadi waayo tallaabo qalanta oo isku bedeli doonaa buu yiri dayac hoggaamineed waxaan alla uga baryaa in uu naxariisto intii ku dhimatay weerarkaasi foosha xun inta dhaawac ahna caafimaad taama uu soo qoray Fahad Yasiin dooda ku saabsan إن دولة كوهر ليسي أي حرير في عن لها دولة قدر دولة هدنا أي ولا جسد حرير كدولة إماراتك وأنا وين دولة هورين لا درت إماراتك ومقالة مقدشة لقى صاري حردي عيدنكو أي إمارات كل هاي الحلقة سلا حري لكن هذا ديب لو فري إسبتالكي أي لهاين دولة إماراتك مقدشة كوية لي سانفلاي دقمدا عبد العزيز إسجنا لحري أو إماراتك أولها وحاس أوران مركل فيريو ما لا أوران كروا أريما سياسات وحن لا عيونا أو لدون يو إن إمارات كلغو فشلي. يوسف هذا أم حسن تهي طبعا سيدا الرؤوس شايفينه ماشى طبعا ورك باللوي سيبا وحمو قطرنتي قرشوين أو لهربو إن حريرك هذا دولدان كلا دحية إماراتك وح طبعا علاقات حمية أهل قد حابورو سببت أبوي إنه حيتا مرك في لسيد حتى قابك وتعسيرين يعني مدحضة وطنك. يكوبي هراء ويكلدون تها فرق وين أي أول حي ما ده حد كأه وحبل غيابة إن سعادي وجهلا لكن فهد ياسين وكله أحد أقول له هي دولة قدر حل جانو كله حي هاد إنه طبعا كتعسير ما هي إنه قليل دولة مركب مجلس حكدري ميسا إن تتك كسر جيدا أما تاجر سنة أما وده شقين تونكسن أي لحم مرتي دولة دي هراء أما وضنك قدر إن يقول وين وأركان بإن إماراتك جدها صومالي اللي جوا حي اللي وحنا مجلس كدريمة يسا يوسف إن حفالتك إماراتك قدر وجدها صومالي كسعد صابته وحوي حل جان فهد ياسين سياسيين تسجل الله متك وهذلين ويتعسيدين أرنتان إن يقعد وحنيين أي شيئين لكن السجل سد هذا الكيس كأركي سدبة وحقنا للدولة ده وحقنا للهجان حمو wuxuu ku dhaleelay in dabcan xilligan xira Gordon oo runtii meel adag ah in lagu dhibaateeyo dad madax ah sidoo kalena saraakiil ciidan ah oo ciidamada Soomaaliya tababar siinay laakiin waxa jira runtii dhacdooyin waaweyn oo intii dawladii Farmaajo ay jirtay wadanka ka dhacay oo runtii loo sababeynaa inay xaalad jirtay oo xilligaas waxba aan laga qaban karin ay ahayd haddii la dhihi lahaa marka amniga ay ku fashilmeen wax ma toosi lahayn laakiin marka si marka u fiirisid marka dabcan xifaaltanka imaaraadka iyo qadar wuxuu saameyn weyn ku yeeshay Yusuf nolosha dadka caadiga ah nolosha Soomaalida oo dhan sababta aan taas u leeyahay waxay tahay marka ay fiirisid sida ay hadda wax u socdaan iyo 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor sida ay wax ahaayeen wadanka 4 sano ka hor waxa haystay qadar wax badan oo wadanka kamid ah qadar ayaa maamuleysay ama hab dhaqaalaha ku maamusho ama hab maskaxeed ku maamusho maantana qadar waxay ka xun tahay Yusuf inay imaaraad ku maamusho gudaha Soomaaliya marka qorsho iyo qaab ay u fashilaan ay raadinayaan sababta aan taas u leeyahay waxay tahay dawladii hore ee Farmaajo iyada oo wax waqti kooban joogta ay durba toos wadanka uga ceelisay Imaaraadka Carabta iyada oo aan geedna ugu soo gamban laakiin markaasna ka dhex arkiisay inaysan danaha ay ku haysato qadar haddii ay dabcan Soomaaliya si joogan nimankan inaysan ka helayn oo xiriirkooda iyo kalsoonida labada wadan dhex maraysa xitaa ay qayb ka ahayd inkastoo dawladda madaxweynaha Hasan Sheekh Maxamuud aysan iyada samayn laakiin sidiisii u muuqata imaaraad iyagana qorshahoodu wuxuu yahay inay awood la mid ah wadanka ku qabsadaan marka wadankan waxaan dhihi karnaa laba wadan oo kale ayaa isku haya oo marba mid raba inuu ku awood sheegto Abdullah aad baad u maasantay isla warkan dawladda imaaraadku waray soo saartay wasaaradda difaaceeda ayay ku sheegtay inay sii wada doonto inay dawladda Soomaaliya ka caawiso kalana shaqeyso baaritaanka la xiriira falka argagixiso ee xalay ka dhacay xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho wasaaraddu waxay sheegtay in 3 kamid ah ciidanka imaaraadka iyo askari u dhashay dalka Bahrain oo halkaas ku dhintay laba kale oo ciidamada imaaraadka tirsanna ay ku dhaawacmeen weerarka laakiin war maanta soo baxay aba ilaa caawa soo baxay wuxuu muujinayaa in askarigii kamid ahaa kuwii dawladda imaaraadka ee dhaawaca ahaa isaguna uu geeriyooday xilli ay ku jireen askartani bay dhaheen tababar ay siinayeen ciidamada Soomaaliyeed kaas oo ka dhigaya heshiis gaashi oo dhinaca amniga hore u gaareen labada wadan wasaaradda difaaca imaaraadku waxay dacsi u diraysaa qoyskii qaraabadii dadkii lagu dilay Muqdisho iyadoo oo markaasi bogsiimo degdeg ah u rajaysay askarta kale dhaawaca arintan markaan halka uga tago Abdullah oo guni gunaanadkii aan isla marayno arinta Abiy Ahmad waxa la sheegay Abiy Ahmad inuu qorsheeyay inuu tago magaalada Hargeysa laakiin laga hakiyay safarkiisii oo loo diiday dhammaan diyaaradihii ka soo baxayay magaalada Alshabaab ee ku socday Hargeysa Somaliland warka hadda aanu helayno waxa uu tibaaxayaa in la qorsheynayo maadaama hawadii uu ku guuleysan waayay inay ku gulmi karaan Muuse Bihi iyo Abiy Ahmad magaalada Jigjiga ee xarunta dawlad deegaanka Soomaalida halkaas oo uu imaan karo wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmad waxaana muuqata in dawladda Soomaaliya ay ku guuleysatay sida la soo warinayo hakinta safarka dhinaca cirka ee Abiy Ahmad uu ku imaan lahaa magaalada Hargeysa oo Somaliland ay ka taliso Somaliland waxay koodii bishii January heshiis la gashay Abiy Ahmad wasaaraha Ethiopia oo ay kula heshiisay heshiis dhan 20 kilomitir oo Ethiopia ay ku qaadato qayb ka mid ah badeena markaan eegno Abdullah xanibaada dawladda Soomaaliya iyo Abiy Ahmad iyo Muuse Bihi hadda Jigjiga ku kulmaya ma la oran karaa waa guul soo hoyatay dawladda Soomaaliya Yusuf dabcan Abiy Ahmad wuxuu horta og yahay inaysan wax natiijo ah uga soo baxayn heshiiskan iyo xitaa hadii uu si in la aan u galo waana mid ugu weyn dabcan uu wali labaysku ugu jiro sidoo kale waxaan ogsoonahay Abiy Ahmad in culaysi siyaasadeed oo weyn ay wadankiisa ka taagan yihiin oo qoomiyadihii xitaa ay ku kacsan yihiin taas ayaa sidoo kale uga baahan xal oo ah inuu dadkiisa ku qanciyo waliba inta taageersan oo maalinta ka dambaysa rajo ahaan si dhimanaya inuu ku qanciyo in meel wanaagsan uu marayo heshiiska badda ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Ethiopia laakiin xitaa waxaan ogaanay Yusuf xubno sare oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Bihi inaysan ku qanacsaneen heshiiskan وانا اركي دونتا يوسف هذا الكيك ديب ايات كوغان دونتا اما داوداش اي كوغان دونان وحاجر مسؤولين ايو حبنا كترسن Somaliland او انا كوغان عسنين قرشها سيدا اي دولدي وحو ربط وحاكوك احل بانادا Somaliland او قار بضان او كاميدا عرنتان ديدن وحا اقوه الرأي طبعا سيلع ياجد حلبان هذا لقى صوت ظهرته وديدا إن طبعا هشيس كان أرعو يجو أركع وليس ك يدبعت هذا ضدك وجه دونا إني هين ضدك لوك هي يسيلع دجن مركع أبي أحمد وحاله هاي وحب فرقه ما هايو إنه هرجيسي مادنا كلي وحي سكرنا يسماله أنا وحام بأقولان لها بدولة الصومالي إني فصح هذا أقولات إنه تقبل أنا هلا أركي وح وقبان كرو لكن دولة الفدرال كأهل الصومالية وحي كجوليست إن أبي أحمد أي كعلسو إنه كسر دجاجران كعجال يدو طبعا دولة المدحين موسى بيحي حد قرشيه وبد شيء إن عيد مبضن أضيارسي أو نقول كلام مرسين دونه لكن تذكي شعب كها الصالح مرسين لها أيام بأقولين مركو حيتجي إن سيدي مركي إيمان عين مقدش إثيوبيان يا شعب ودجال ما عين يدو لا دجال ما عين إن هرجيسي مدان تاسان أو سهلا هلك وضي أفرنا أي طبعا تهي مركسي جود وحدي كرنا أبي أحمد هرو أفشل مي هذا نفشل كيسي وحأقدر سمي فعار وحنا ربع إنه كوقن عيادات كيسه إنه هرجيسة تجي أو مدحينها سمالا مسبح لكل مي عبد الله وما تنتهي ورقة كلا ما أنت وحأقوه وينا سوماليا يكبر الرئيسي مدوق أفريقيا يخلنا مدوق بين موقف كقاتان حد كذب إثيوبيا يضد البطي إنسدق دقة أرنتان عن لغة صاروا مريكن كانوا حسدوا كلا عن باريو وركي حلا جنرال جوردن أما قال هذا مقدشو dad isku qoys ayaa iyagu ku geeriyooday hoobiye lagu garaacay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug halkaas oo la sheegay in Alshabaab ay ka dambeeyeen war kale waxa kamid ah gudiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Soomaaliya ayaa soo saaray soo jeedin ay u soo diyaariyeen wax ka beddelka dastuurka taasi oo ka kooban ilaa 4 tuduc baarlamaanka Soomaaliya ayaana yeelan doona biri oo isniina kulan iyo soo jeedin wax looga beddelayo dastuurka taasi oo horey loo soo saaray kulankaas ayaa xiise weyn ka leh Soomaaliya iyadoona si weyn siyaasiyiin ay uga soo horjeedaan in wax laga beddelo dastuurka horeyna loo ansixiyay xeerkii wax looga beddeli lahaa gudaanada soo gogoynina barnaamijkeeni waxa ila falanqeynay Cabdullaahi Dawad aniguna waxaan Yusuf Abdi Shire hadda isku cusubtay bartan YouTube fadlan subscribe noo saar intaan kulmi doono kulankeena dambe salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh